jaraa'id ay ku qabteen hogaanka sare golaha dhaqanka ee gobolada Sool Sanaag iyo Cayn magaalada Dhumay oo la saxanood kaga beegan dhanka koonfureed ilaa 40 kiiloomitir ayay kaga hadleen mowqifkooda ku aadan ayaha siyaasadeed iyo mustaqbaleed ee gobolada Sool Sanaag iyo Cayn ismadan oo maanta waraysi siiyay TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa waxay kaga hadleen qodobo ay ka mid yihiin wadahadalada u socda maamulka Khaatume ee Somaliland shir la sheegay inuu ka dhacayo magaalada Dubai ee wadanka Imaaraadka maalmaha soo socda iyo guud ahaan mustaqbalka siyaasadeed ee gobolada Sool Sanaag iyo Cayn sidoo kale ismadan ayaa waxay ku dhawaaqeen shirweyne ballaaran oo ay ka soo qayb galayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshooyinka gobolada Sool Sanaag iyo Cayn shirkan oo ay ka soo qayb galayaan ismada cuqaasha siyaasiyiinta gobolka Sool ee ku jira maamulada kala duwan maamulka Puntland Somaliland Soomaaliya dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya qurba joog ganacsato culimo diin warbaahin dowladaha dariska iyo haweenweynaha gobolka sallallahu alayhi wasallam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh shirkan saakaanu qabanay shir saxaafadeedkan anagoo ismadii gobolka Sool Sanaag iyo Cayn qayba kamida wuxuu ku saabsan yahay wararna soo gaadhay oo laga sheegayo deegaamadan ayuu ku saabsan yahay wararkaasi waxa weeye waxaanu maqalay Caynaba shir baa lagu qabtay Imaaraadkana shir baa lagu qabanayaa odayaal ilaacadaha ka hadlayo oo talada dadku annaga inaga go'daa arrimaha markii aanu maqalay una aragnay arrimo ku habboon inaanay ahayn waxaanu go'aansanay inaanu shir saxaafadeed qabanno shir saxaafadeedkaas ragga yagan waad aragtaan waxaan ugu weheliyay ismadii gobolka Sool Sanaag iyo Cayn isma kamid oo hadeer nala joogin kuwa caafimaad u maqan iyo kuwa deegaamo hadda naga durugsan jooga waxaan isku fikir kaga nahay arrintan 10 isim oo kamid ah ismada deegaankan waxaanu u sheegaynaa cid kasto ay qusayso shirka lagu qabtay Caynaba iyo ragga ka hadlay saxaafadda ee yidhi anaga talada dadku naga goodaa waxba kama jiraan talada dadku waxay ka goodaa dadkoo dhan waxay ka goodaa ismada waxay ka goodaa cuqaasha waxay ka goodaa waxgaradka waxay ka goodaa cidka bulshada deegaanka oo dhan waxaana uga mas'uula cidii ay u idmadaan markay ka tashadaan ee talada isugu yimaadaan cidii ay dirtaan ee golo laga diro ga kullu tale ee idaacadaha ka hadlay raggaas uu khaas u yahay nama matalaan haddaanu nahay ismada 10ka iyo dadkaan odayaasha u nahay dad ma matalaan taa waa idin sheegnay qodobka labaad Imaaraadka shir baa lagu qabanayaa baa la yiri rag baa ka qayb galaya waxay kaga qayb galayaan goboladan inay iyagu matalaan annaga nama matalaan maanaan dirsan nooma yiraahdaan nooma soo qaadaan iyaga wax ku kooban weey arrintaas iyaga ku kooban tahay Somaliland rag baa hore u joogay deegaamadana hadday hadda iyagu ku biireen iyaga ku biiray hawshaas hawl iyaga u taala way haddana waxaan u aqoonsanahay inay kamid yihiin dadka dhinaca Somaliland jira ee beeshan ka soo jeeda dadka intiisa kale taasi sidaa weeye dadka intiisa kale ee gobolada Sool Sanaag iyo Cayn waxgaradkooda ismada cuqaasha siyaasiyiinta ganacsatada iyo dadka Somaliland dhinaceeda naga jira ee hore u joogay iyo kuwa hadda ku biiray iyo kuwa Puntland jooga iyo kuwa beela kala jooga dhammaan waxaan ugu baaqayn in shir la isugu yimaado shirkaas oo lagaga wada tashanayo ayaha deegaanka iyadoo aan inna laga riixayn nin tuurta ku sitaara uusan jirin shirka la isugu yimaado aynu tashanno aynu wixii naga xumaaday saxno
aynu wixii inoo wanaagsan xajisanno markaynu shirka isugu nimaadno wixii ka soo baxa dadkoo dhan anfacaya dadkoo dhan taasaa anfacaysa taasaa cid waliba ku qancaysa kuwa ragga Soomaaliland hore u joogay iyo ragga hadda ku biiray cid soo qaybsadeen kuwa Puntland jooga cid soo qaybsadeen kuwa federaalka jooga cid soo qaybsadeen cuqaashu cid soo qaybsato culimadu cid soo qaybsado ismadu waa marjac ama dhexdhexaad dadkoo dhan bay u dhaxeeyaan tala gooni inay gooni u gaadhaan yiraahdaan ismaanu nahay amar baanu iska bixinaynaa dadkan wax jeersiinayna xaq uma leh annagu dadkan ismada u nahay ma jeersiinayna waxba haddaanu iska jeersino meel aadno anigu waxa weeye haddaan meel aado aniga un ba aaday hadda dadkii aan odayga u ahaa ama dadkii deegaanka ismada odayaasha u ahaayeen ay idirsadaan oo cid ugu darsadaan oo talada aan isla go'aaminana dadkiiba matelaan ninka sidaa maalmihii la soo dhaafay warbaahintii waxay qorayeen ismada gobolada Sool Sanaag ee Cayn inay wax ku og yihiin wada hadallada u socda maamulka Khaatume Somaliland haddana waad beeniseen fikirkiina hadda aad ku dhawaaqdeen garaadka guud ee garaadada gobolada Sool Sanaag ee Cayn garaad jaamac garaad Cali wax ma ku og yahay fikirkana sameeyeen la qabaa 10 isim baan horta marka hore waxaan ku sheegayaa imaaraadka shirka cidna ogeysiisay ma jirto suuqan waxaanu ka maqlaynaa meelahaasaan waxaanu ka maqlaynaa ismada fiisooyin baa loo soo qaadaya waxa la wax ka jira ma jiraan cidaan hadeer magacaabayana ma jiro shir saxaafadeedka waxaanu isku fikir ka nahay rag jooga iyo rag maqanba 10 isim oo deegaanka kamida cidaan gaar u magacaabayana ma jirto yeela waxaan ku soo gabagabeynayaa talada deegaankan inay tuurta u saaran tahay ma jiro ninka isku qanciyay talada tuurta ku ii saaranowna run ma aadan sheegin naftaada maartay run ma aadan sheegin taladu badkay taala dhexday taala waana la isugu imanayaa insha Allah taala goorta la isugu imanayo iyo meesha la isugu imanayo go'aan anagu hadeer ka gaadhimino dadkaanu iyadana la qaybsanayna wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakatuh sallallahu alayhi wasallam assalamu alaykum warahmatullaahi wabarakatuh shirkan saakaanu qabanay shir saxaafadeedkan anagoo ismadii gobolka Sool Sanaag iyo Cayn qayba kamida wuxuu ku saabsan yahay wararna soo gaadhay oo laga sheegayo deegaamadan ayuu ku saabsan yahay wararkaasi waxa weeye waxaanu maqalay Caynaba shir baa lagu qabtay imaaraadkana shir baa lagu qabanayaa odayaal ilaacadaha ka hadlayo oo talada dadku annaga inaga go'daa arrimaha markii aanu maqalay una aragnay arrimo ku habboon inaanay ahayn waxaanu go'aansanay inaanu shir saxaafadeed qabanno shir saxaafadeedkaas ragga iyaga waad aragtaan waxaan ugu weheliyay ismadii gobolka Sool Sanaag iyo Cayn isma kamid oo hadeer nala joogin kuwa caafimaad u maqan iyo kuwa deegaamo hadda naga durugsan jooga waxaan isku fikir kaga nahay arrintan 10 isim oo kamid ah ismada deegaankan waxaanu u sheegaynaa cid kasto ay qusayso shirka lagu qabtay Caynaba iyo ragga ka hadlay saxaafadda ee yiraahdo anaga talada dadku naga goodaa waxba kama jiraan talada dadku waxay ka goodaa dadkoo dhan waxay ka goodaa ismada waxay ka goodaa cuqaasha waxay ka goodaa waxgaradka waxay ka goodaa cidka bulshada deegaanka oo dhan waxaan uga mas'uul cidii ay u idmadaan markay ka tashadaan ee talada isugu yimaadaan cidii ay dirtaan ee golo laga diro golo loo dhan ilaahi rabbil caalamiin bismillahir rahmaanir rahiim alxamdulillahi rabbil caalamiin sida garaadada iga horeeyay sheegeen sida aad la socotaan waxaanu u joognay magaaladan Dhumay arrimo nabadgelyo oo beela isku dhacay muddo 2 bilood oo dhowdhow ah annagoo hawsha ku dhex jirno wadna ayaa waxaana soo gaaray warar si teelteel ku turugtaan ama saxaafadda ka maqlayno ama dabadana la ka soo weydiinayno leeyahay arrimaha maxaad ka ogtiin maxaa ka jira taasaa waxay keentay inaan wax isweydiino waxaanu la hadalay odayaashii qaarkii xanuunsan iyo dabadaha jiray kuwa kale hadeer naga maqan
waxaan telefoon baan ku wada xidhiidhnay warnin walba arrintaa maxaa kala socotaa nin keliya oo yidhaahda arrintaa waxbaa layga ogeysiiyey ama arrintaa waxbaan kala socdaa ama arrintaas maxaa la yidhaahdaa waa sax waa weynay sidaa daraaddeed baa waxay keentay inaan saxaafadda u yeedhanno idhahno war dadkeenna mowqifka aanu inagaga aadan arrintaa oo dadkeennu ina weydiinayo inaynu caddayno waa lagama maarmaan mowqifka ayaa waxaanu ku caddaynaynaa arrintaa iyada ah waxba kalama soconno socod la'aanta ka sokow saxba ma aha waxayna sax u ahayn haddii cid lala hadlayo oo ama somalilan lala midoobayo ama cid kale lala midoobayo yaa la midoobaya weeye waa in dadka oo dhan laga talageliyaa isimada cuqaasha siyaasiyiinta culimmada waxgaradka in laga talageliyo qof walba maxaa kula habboon haddii kale waxay noqonaysaa sida odayaashii iga horeeyeenba sheegeen dee in maaragtay qof waliba markuu rabo tago meeshuu tago oo meeshii raggii hore u tegi jiray iskala mid noqdaanoo qalable iyo mid iyo laba iyo saddex lagu noqdo laakiin haddii la rabo masiirka reerka oo dhan in looga taliyo qalad iyo sax waxay doontaa ha ahaatee waa inay golo ka soo baxdaa waa inay talo adag oo la rogrogay ka soo baxdaa waa inay talo dadkan maxaa la yidhaha masiirkan aan hadhow cidna lagu canaan ka soo baxdaa waa in cid weliba ay ku qanacsan tahay oo arrintaa wax laga ogeysiiyaa arrintaa iyadaa waxaanu leenahay nin iyo labo iyo saddex iyo afar toonna waxba kama goyn karaan annaga keligayn xitaa waxba ka goyn karin annaga keligayo waxba kama goyn karno siyaasiyiintii oo maqan cuqaashii oo maqan culimmadii oo maqan waxgaradkii oo maqan arrimuhuna markay masiiri yihiin oo weliba sidaasoo kale yihiin waad ogtihiinoo beri dhoweyto somalilan iyo dowladda dhexe wada hadlayay mudday aad u kala fogaayeen way wada hadlayeen adduunka ka soo qayb galay istanbuul baa lagu wada hadlay waxbaa la isku diiday waxbaa la isku yeelay waxbaa ka soo baxay haddii dadka bini'aadmiga lala hadlayo shir sidaasoo kale ah oo weyn oo macno ku fidha waxna la isku diido waxna la isku yeelo maxaa kuu dana aniga maxaa ii dana maxaa la wada yidhaahdo oo adduunku og yahay oo macno ku fadhiya ayaa loo baahan yahay in lagu wada hadlo haddii kale aan lagu wada hadlaynin aan laba wada hadli maayo laakiin in magaalo yar oo tuulo inta la tago la yidhaahdo halkana lagu wada hadlayaado waxa leeyahay barkan wax ma kala socotaan la yidhaahdo arrintaa qalad baanu aragnay ma rabno inaanu cid ku xadgudubno ma rabno inaanu cid wax u dhinno ma rabno inaanu cid wax ku qalloocino cid kastaba haato ama shakhsi ha ahaato ama somalilan ha ahaato ama cid kale ha ahaato ma rabno hadalka iyagu inuu cid duro oo cid wax yeelo ama cid wax loola daleeyaa ma aha cid kastaa way fahmi kartaa waxa weeye talada beelaha kan ama sool sanaag iyo cayn cid keligeed qaadan kartaa ma jirto isinama ma qaadan karaan siyaasi gaarhi ma qaadan karo dadkoo dhinacyada iska taagan bay noogu dhadhamaysaa dadkoo dhinacyada ka taagan baa khalad iyo sax wixii ka soo baxa hadhowto ku xisaabtami kara arrintaas sidaasaanu aragnaa arrinta nabadda halkaanu ka wadno haddii aan ka faa'iidaysto oo aan maaragtay aan saxaafadda arrintaas waa fiican tahay dad badan baa u dhega taagaya adduunka jooga waa meel dad badan ku dhintay oo wax dhintay iyo wax dhaawaca ay 100 gaarayaan way jiitamasaa oo degdeg waxuma dhammaan karayaan oo markiiba wax dhammaan karaya ma aha nabaddana waa la qodax bixiya qodax bixin baan raagitaan ka keenay waa qodax bixinaynaa waa noo fiican tahay meel fiican bay maraysaa noogu soo duceeyo wixii ka naxayo oo nagu soo maartay kaalmeeyeen hawshaasi dhammaato cid allaale cid ay qusayso oo labada beelood iyo dadka kale ee deegaanka arrintaa ka naxaya ama arrintaas maaragtay dhagaha u taagayana ha nagu soo taakuleeyeen maskaxiyan tala ahaan wax kasta oo hawshaa nabadda wax ka tari kara in lagu soo kaalmeeyo warbixintaanu ka bixinayno adduunka u sheeganaa waxa weeye dadkii ka naxayeen waxa weeye aad iyo aad bay maartay meel fiican u maraysaa ilaa intii aanu halkaa joognay dee dhimasho ma dhicin dhaawacyo way dhacayaan oo dhaawacyo way jiraan oo maartay waa hawshaas ballaaran oo waxma fakfakanayaan laakiin ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu nagu guuleeyo sidaasaan uga baxaynaa asalaamu calaykum waxaan u qabanay annagoo isimo badan ah oo ku midaysan fikirkaas oo ilaa 10 isima shirki ka dhacay Caynaba oo aan la isla ogeyn oo maxay ahayd aan u aragnay inuusan u cuntamaynin deegaanada sool sanaag iyo cayn bulshada ku nool arrinkuna uu intaa ka ballaaran yahay loona baahan yahay in maxay ahayd arrintu ay intaa ka ballaarato dad gaarana ayan ku kaliyeysan ummadana wax u dhaxeeya uu yahay fikirkana laga midoobo ummaddu ay aayaheeda ka tashato fikir midaysan ay ka qaadato ayaa loo baahna mar haddii taasi ayan dhicin
oo maanta ay ku keli tahay in yar oo kooban waxaanu ka soo horjeedno oo shirka jaraa'id u qabannay inayan arrintaasi noo cuntamaynin oo aanu ka soo horjeedno sababahan uga soo horjeednana ay tahay arrinkani waa arrin ballaadhan waa arrin u baahan tafaqiyatirid waa arrin u baahan mustaqbal iyo masayr lagaga hadlayo waa arrin sal weyn waa arrin u baahan in bannaanka lagu soo bisleeyo markay intaasi dhici weyday ee ay dhacday in annaga maxay ahaydtay korna bannaanada aanu ka maqallo ama miidiya aanu ka maqallo ama taleefonna loo soo diro aanu ka maqallo oo aan cid nagala tashatay iyo cid maxay ahaydtay wax naga weydiisay iyo cid nagu tixgelisay midna aysan jirin waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay inaannu arrintaa iyadaa ka xunnahay suuroobi karin xagala geel gunti wax la geliya ka weyn arrintani waa masayrka dadkuna isaga ayaa ka tashanaya in allaala intii ay khusayso maxay ahaydtay arrintani ay khusayso waxaa loo baahan yahay in ay laga wada tashado meel laysla dhigo laysla tafaqiyatiro ayaan u aragnaa waxaan soo jeedinaynaa marka annaga oo eegayna masayrka ummadda deegaanada sool sanaag ee cayn in arrinkaasi uu u baahan yahay in laysugu yimaado meel laysla dhigo laga wada tashado wixii ka soo baxa ee maxay ahaydtay loo wada dhan yahay in lagu dhaqaaqo shirkan kale ee Dubai la sheegayo isaga laftiisa waxaanu ka ognahay ma jirto waxa la yiri simaa tagaya oo nalomaba sheegina goor maxaanu tagnaa nalomaba sheegin nalagama tashan naloma sheegin kama warayno miidiyaha iyo taleefon baanu ku wareynaa dadna soo wacaya arrimaha iyagii waxaanu aragnaa inayan socon karin inaan maxay ahaydtay masiirka dadka in aan maxay ahaydtay si fudud loogu dhaqaaqi karin ee si mugle looga tashado ayaan maxay ahaydtay soo jeedinna shir degdega oo arrimaha lagaga tashanayana arrimaha deegaanada sool iyo sanaag iyo cayn lagaga tashanayo oo meel lagu lafagurayo in la isugu yimaadaan soo jeedinayna